wasaaradda haweenka arrimo qoyska horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya ayaa geeka magaalada Baydhabo ka qabatay munaasabad la kowsay maalinta awlaadda Afrika Tumiile Tijunga oo sanad walba la qabado geeka oo kala munaasabadda waliba la ka qabadeysa ku duban sidii hore sabab la xiriiray cudurka safmarka ee COVID-19 awoodiisa howlwadeenada wasaaradda iyo waliba awlaadyo ka boqdana gobolka ka xanaaneeya awlaadda ayaa dhowaan hirgeliyay wasaaradda haraabtay qulsanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya si aan qaadan farxadda maalinta awlaadda Afrika ee walaalayaal samayn Ahmed Bishaar iyalka derbiifka ku mid tahayni noo dhaanta roobka walkaasina ku wayan arunta wasaaradda nanashayni wala isku baradaan yifkan raashinkan gurigan wal barshadan meela saaranta وزير الفيسن كمان ما يا هم بالي يا مالن تيالك أفريقا هم كل بركات عبد الرشيد هذا يوم علي يا الكوغوتة كم لاي أرو فيلا ليشاني ميل والك برا لاي دركين غوري غين تو ميل فيلا ليشاني ميل والبلن كبر لاي نرو غين تلا ينغري بالي هم بالي يا مالن تيالك أفريقا برا ميل وري باينا ولو جيتة كون غوغان جيتة سرنا يعني وزير الفيسن بمعي بانو كم تينو جيتة سرنا mayna dhawaaw walaan nan barahay maalintii farmaade qaadaan una shan sagaal jir jan biya waxa ororano meel dheer ku ororano ko inta koyn hadan nasane una hada walaagan aan mana isku jiifadaan yani ronat is maam faiz geek maay banka wal lagan una bush degan tan wad intan shanti meel fayn nishanti sariiro gaana maalmeed yalka gurigan may banka ma hanagaane intii ilaayeedana khair si ayn dibaatooyin badan oo ay ka mid tahay in maxaa ilmihii child labor lagu sameeyo ama sexual abuse xaaladas dhan ay u nuglaayeen ee alxamdulillaah ee wasaaradda haweenka oo mahad celinayna xaruurti waxay heleen xarun ee aad u qurux badan oo aad u qalabaysan taasoo ay ka helayaan wax kasto ay ka mid yihiin waxbarashadooda caafimaadkooda ee waxa u diyaarsan ee nadaafadii marka waxaan aad uga mahad celinayna wasaaradda haweenka koonfur galbeed Soomaaliya ay hoggaaminaysa wasiirad Faiza waxa la hanbaliyo ee naki agoon haadki meel raayso aadis dhamati iyo ki in ka dan daraysan oo meel raayso geekan aboonanti unugsi iswaal barada ee awlaadun wada inta la sheenay sada mahayna ee geek way baaragahayti intii wax sidii una qaadahayaan ee darshona nadiif eeyo ee safaylana walan baraha ilaahay khair siya ee dadaa way ba ka barahay ee aqoonti iyo ka jarti ee awlaadun barahayaan ee Soomaaliyeed qasatan ciyaalka Afrika ee maanta ay ku aadan tahay maalintoodii ee run ahaantii halkan waxaan ku xanaaneynay ciyaal oo isugu jira agoomo iyo gabdhaha wadooyinka meelaha ku tuugsada ee 25 gabdhood oo aad u yaryar mid ugu weyn 12 sano ee jirta 5 sano 7 sano 8 jir meelahaas ah waxaan gacan weyn ka geysatay oo howlahoodii iyo agabkoodii waxbarasho caafimaad hooy u soo dhameystirtay wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka koonfur galbeed Marwa Faiza Sharif een ciyaalkaas oo anaga dadku waxaan qaabilsanahay ee gabdhaha gabdhahaas waa tiradoodii 30 ilaa 25 ee aadana caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii iyo hoygoodii aadana loo qurxiyay waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa een wasiirada haweenka koonfur galbeed oo run ahaantii ka damqatay gabdhaha een koonfur galbeed ee masaakiinta ah ee agoonta ah ee waxba aan haysanin danyarta ah ciyaalkaana u jeedaan markii hore waxaa laga soo aruuriyay een wadooyinka kaamamka ayagoo meelaha ku dabarsanaya een ilaahay khair siiyo een Faiza Sharif waxaan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee ciyaalkan ay u soo kuustay een waxaana ka sii rajaynaynaa intaanay in ka badan oo wadooyinka ee meelaha ku dhibaataysan sidii oo lagu soo xaragelin lahaa wasiirka wasaaradda haweenka arrimo qoyska qurunsanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya Marwa Faiza Sharif Nur Maxamed iyo waliba Marwa Banteegan taas ama tabixinta awlaadda iyo haweenka ka dhagan guud ahaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya Faisal Dayo Serrade Television Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.